kulanta waxaan wanaagsan daawad yaal meel kasta aad joogtan halkan waa janaalkeena youtube-ka xulashada wararka waa 30 Abriil 2020 maantana qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah shariif sheekh axmed oo baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya iyo beesha caalamka dowladda federaalka oo 1 milyan ugu deeqday dhibaatadii ka dhacday magaalada qardho safiirka britain ee soomaaliya u jooga oo weeraray doorashadii lagu dirtay axmed madoobe dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo ka shiraya marxaladda kala guurka ee soomaaliya mareykanka oo ka hadlay suurtagalnimada wadahadallo dhex mara dowladda iyo ururka al-shabaab 5 qof oo isku qoys oo biriq ku dishay duleedka magaalada dhuusamare iyo maxaad ka taqaanaa dadka bedeli kara Kim Jong Un haddii uu dhinto qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta ee xulashada ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dhegan bareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino waxaan gudageli doonaa warkeena qodobka ugu horreeya shariif sheekh axmed ayaa baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya beesha caalamka oo ku aadan doorashada dalka madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay daadadka ku dhuftay deegaano ka mid a maamulka jubbaland iyo weliba gurmadka loo fidinayo magaalada qardho shariif sheekh axmed ayaa ku baaqay in gurmad degdega loo sameeyo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga iyo daadadka kusoo rogmaday magaalada qardho oo ka dhashay roobab xoogan oo ka daayay halkaasi roobabkaasoo la sheegay inay iskaashateen ay sabab u noqoteen xaalada bini-aadinimo ay soo wajahaan dadka ku nool magaalooyinka qardha iyo baar dheere oo ka wada tirsan gobolka waa bari iyo gobolkaasi gedo waxaan murugada la qaybsanaynaa shacabka iyo barakacyaasha iyo dadka uu saameeyey daadadka iyo fatahaada webiga jubba uu ka sameeyey degmada baar dheere waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ganacsatadba ugu baaqaynaa iyo saaxiibada caalamkaba soomaaliya cid kasta inay gacan ka geysan karaan gurmadka loo sameynaya dadkan ayuu yiri shariif sheekh axmed webiga jubba ayaa waxa uu ku fatahay degmada baahar dheere ee gobolkaasi gado iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose baraka xoogan ayaana lasoo sheegaya oo ka mid a gobolka jubbada hoose meelaha hadda fatahaadu webiga uu ka sameeyey beesha caalamka iyo weliba waa dowladda federaalka soomaaliya beesha caalamka ayaa shir ka yeelanaya marxaladda kala guurka ee soomaaliya ee waqtigan aynu joogno gabagabada ku dhow muddo xileedka madaxda dowladda ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere iyo weliba mas-uuliyiin ka socda midooda africa igaad qaramada midoobe midooda yurub ingiriiska britain mareykanka ayaa mareegta internetka ku yeeshanaya kulan heer sare ah oo looga hadlayo mustaqbalka soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi turkiga oo ka qaybgalaya kulankan ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa twitterka ku sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda kala guurka ee soomaaliya iyo xaaladda uu dalka u marayo iyo marxaladda doorashada soomaaliya shirkan oo abaabulkiisa u lahaa midooda africa ayaa waxaa looga hadlayay tallaabooyinka sida wadajirka loo qaadi karo si loo eego xaaladda kala guurka siyaasadeed iyo hanaanka badqabka ee covid-19 ayaa lagu yiri qoraalka midooda africa mar walba waxaan garab taaganahay saaxiibadeena iyo walaalaheena soomaaliya dhinaca kalese qoraalka waxaa lagu xusay in xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yiri kulankan waxaa looga hadlay horumarka iyo weliba tallaabooyinka iyo guulaha xiga ee dowladda soomaaliya ee ka gaartay caqabadaha jira iyo tallaabooyinka dowladdu qaaday oo ku saabsan dib u kabashada amniga dhaqaalaha iyo horumarka dalka u gaaray qeyre ayaa sheegay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay dib u eegista hay-adaha dowladeed ee lagu habeenayo iyo weliba in dhaqaalaha iyo amniga dowladda federaalka soomaaliya ee horumar badan ay ka sameysay dhammaanba mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulankan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaaga dowladda federaalka soomaaliya ay siinayaan ee ku aadan la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa muddo xileedkeedu markan uu ku dhow yahay mid gabagaba ah iyadoo dowladda federaalkana ay weli ku adkeysanayso in dalka ay ka qabanayso doorasho 1 qof iyo 1 cod ah dowladda federaalka soomaaliyana waxaa la sheegay in 1 milyan oo dollar ay ugu deeqday magaalada qardha dadka ku nool si dhibaatada halkaasi ugu jirta loo xaliyo dowladda federaalka ayaa lacag dhan 1 milyan oo dollar oo mareykanka ugu deeqday maamulka puntland gaar ahaan fatahaada ka dhacday qardho wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi puntland xasan shire cabdi ayaa xaqiijiyey in ay gudoonkooda ay soo gaartay lacag dhan 1 milyan oo dollar oo ka timid xukuumadda federaalka masar xasan warsame oo warbaahinta
لها لي يا شيخ إن لحق تاسو لغوش بي أكون كد دولادة لغو نطال قلسي دي قرمد لغو قارسي لها شعب كاه دباعتو دي كسو قارتي دادات يكون رغم دي مقالة دا قرلو أساقو هاد الكيساسي وطاي وزير كهوستا كحريقي إن لحق تاسو لغو ريجين دور ميت كامي دا أكون دا لغا فري بنجي دا قار كاللولي هاي وساميي قرمد كام وحان أم هاد عليلي لا دولادة فدرال كأول لحق تانسو قارسي وحان أحبالان قادي دونا ayuu yiri wasiirku in lacagaha si siman loogu qaybin doono dadka dhibaatooyinka soo gaartay dhanka kale qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa waxa lagu balan qaaday in lacag kale gurmada loo diri doono xaaladda qarnahdii si cuslaato xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxay maamul goboleedkaasi Puntland ay gaarsiisay lacag dhan $500,000 oo loogu talagalay gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka magaalada taariikhiga ah ee Qardho ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha inka soo hadda xaaladda qardha ay tahay mid soo hagaagaysa kadib markii daadadkii ku dhuftey magaalada haddana bulshada ayaa qasaar baan soo gaaray kuwa ayaa hantidoodu ku wayay kuwana waxa ay ku wayeen noloshooda inta la xaqiijiyay daadadka habeen hore ku rogmada xaafada ka mid magaalada qardha ayaa waxa ay ku dhintay ilaa 6 ruux oo sidoo kale 400 qoys ayaa hantidoodu ku wayay magaalada shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda muujinaya kaalintooda koobaad ee ku aadan u gurmashada dadka reer qardha ee ay saameeyeen daadadka ku rogmada halkaasi safiirka Britain ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe asagoo si weyn u weeraray doorashadaasi safiirka UK oo fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubaland bishii Agoost sanadkii 2019 ay mid cilad ay ka jirto ay isla cadaaladu dhicin safiirka ayaa hadalkaan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo kaga jawaabay bayaan 28-kii bishan ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo lagu taageeray heshiiska Axmed Madobe ee dhinacyada siyaasadeed isku haya Jubaland 23-kii Abriil heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Nairobi dawladda Britain oo ka mid ah dalalka bayaankaasi lagu saxiixay inay qayb ka ahayd ayaa haseeshay warkan cusub safiirka oo muuqda mid ka falcelinaya dooda ka dhalatay doorashada oo natiijadeeda ilaa hadda dawladda isna aqbalin tani waxay dhalisay dood badan fikirkeygu waxa uu yahay in doorashadaas aan la aqbalin oo dib loo isku laabto ayuu yiri safiirka Britain ee Soomaaliya ayadoo ay eegayo marxaladda dalka ka jirta dawladda federaalka oo wada diidan doorashada macna badan ma sameeyayso heshiiska Nairobi ku wada gaareen Cabdinaasir Seere Armaah Cabdirashid Xidig iyo Axmed Madobe iyo Sheikh Daahir ayuu yiri safiirka Britain ayaa u muuqda mid markan aad u diidan natiijada doorasho asagoo ku baaqaya in mar kale dib loogu laabto doorashada madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa hore u sheegay in badi hadda uu ka guuleystay maamulkiisa caqabadihii ku horgudbanaa doorashadiisa caqabada ugu weyn waxa uu sheegay markan ay tahay dhanka dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Mareykanka waxay ka hadashay suurtagalnimada ah in wada hadal ay dhex maraan dawladda federaalka iyo waliba ururka Al-Shabaab safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo wareysi siinayay xarunta la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa xiliga weydiiyey suurtagalnimada wada hadal dhex mara dawladda federaalka ee kooxda Al-Shabaab Yamamoto ayaa sheegay dadaalo badan ay rumaysan yihiin in wada hadalada hadii la galo ay suurtagal tahay in lagu soo gabagabeeyo dagaalada Soomaaliya hase yeeshee su'aashaas ay tahay in xubnaha Al-Shabaab ay ogol yihiin in wada hadal ay la galaan dawladda marka ay noqoto xaaladda Soomaaliya waxaa jira 2,000 ilaa 3,000 oo dagaal yahanno Al-Shabaab oo meel adag kuwaas oo aan doonin wada xaajood taasina waa dhibaato saas darteeda ma suurtageli karto in wada hadal ay dhex maraan dawladda iyo ururka Al-Shabaab ayuu yiri Yamamoto ayaa sheegay in dadka badan ay eegayaan xaaladda Afghanistan ee heshiiska Taliban iyo waliba dawladda laakiin taasi ma noqon karto tusaale Soomaaliya loo soo qaato balse kooxahan waxay yihiin kuwo madax adag oo meel adag xaaladooduna way ka duwan tahay kooxda Taliban ayuu yiri Donald Yamamoto waxaan u maleynayaa marka ay noqoto Soomaaliya inay tahay in aan la gaari karin waqtigii la oran lahaa waxaan u baahanahay wada xaajood waxaan rumaysanahay in tani ay tahay mid Al-Shabaab aan laga dhaadhicin karin in wada hadal ay la galaan dawladda waana arrin wanaagsan haddii ay suurtagal noqon lahayd inay wada hadlaan dawladda Al-Shabaab ayuu yiri Donald Yamamoto safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waa inaan fahmi karnaa ayuu yiri dagaalkooda waa inaan fahmi karnaa falsafadaha isticmaalay Al-Shabaab waa koox lagu qiyaaso 3-4,000 balse Soomaaliya way ka go'an tahay inay ka guuleysato kooxaha xagjirka ayuu yiri safiirka Mareykanka ee Soomaaliya
oo wareysigaani bixinay asagoo ka hadlay suurtagalnimada wadahadallo dhexmara al-shabaab iyo dowladda federaalka. Dhuuso Mareebe halkaas haddii aan eegno 5 qof oo isku qoys ayaa biriq ku dishay magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda galmudug ayaa sheegaya in biriq ku dishay ugu yaraan 5 ruux oo isku qoysa, sida ay sheegay ila deegaanka. Saacadihii la soo dhaafay rabab xoogan ay ka daay magaalada Dhuuso Mareebe deegaanada hoosaga, waxa 5 qof oo isku qoysa ay ku geeriyodeen biriq ku dhacday gurigooda oo ku yaala deegaanka Imaan oo 35 km u jira ama bariga kaga beegan magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda galmudug. Biriqda ayaa ku dhacday reer ka kooban 7 qoys, isla markaana ay ku dishay 4 caruur iyo hooyadii reerkaasi. Sidoo kale waxaa dhacday mid ka mid ah in caruurtaasi halkaas waxyeelo ay ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegaa in ay noloshooda waayeen xoolo badan oo halkaasi qoysku ay lahaayeen. Qaar ka mid dadka dariska ee qoyska biriqdu ku dhacday gurigooda ayaa waxay sheegay in aad kaga naxin musiibadan ku dhacday qoyska dariskooda, waxayse dalbadeen in gargaar la soo gaaro. Rabab xoogan oo wata biriq iyo onkadka ayaa 5 saac ay ugu dambeysay ka da'ayay magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda galmudug, waxaana la soo sheegayaa in magaalada meelaha qaarkoodna ay biyo ay fariisteen. Maanta ayaa lagu waramayaa in deegaanka biriqdu ka dhacday ay booqanayaan mas-uuliyiin ka tirsan galmudug si loo booqdo dadka qoysaskaas ay saameeyeen dhibaatada. Kabaha dambe warkina soo gaarnay daawadayaal. Ugu dambeyn, maxaad ka taqaanaa shaqsiga bedeli doona Kim Jong-un? Waa haddii uu dhinto hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo dhowrkii ciishay ugu dambeysay warbixintiisa ay soo baxayeen. Waxaa soo baxay warar isla dhexmaraya ku saabsan in xaalad caafimaad xumo ay soo wajahday hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un. Waxaana arintan ay dhalisay su'aalo badan oo dadku isweydiineen ku saabsan cidda bedeli doonta haddii hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi mustaqbalkiisa fog ay soo idlaato. BBC da ayaa la hadashay dad ka falanqeeya oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Kuuriyada Waqooyi iyo habdhaqanka hoggaamiyahaasi. Rag badan oo ka tirsan qoyska Kim Jong-un ayaa la sheegay inay u sharxay yihiin inay beddelaan hoggaamiyahan ee haddii uu dhinto hoggaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la soo sheegaya shaqsiga ugu dhow ee bedeli kara Kim Jong-un inay noqon karto walaashiisa oo saaxiib uu la ahday. Waxaana sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaamay inay tahay mid aysan wax badan ka bedeli karin geerida hoggaamiyahani waa haddii la xaqiijiyo dhimashadiisa. Warbixintani ugu dambeysay daawadayaal, wararkii xulashada maantana waa nagayntaas.